xildhibaanada dawladda hoose ee degmada Garadag ayaa saaka waxa uga furmay hoolka dawladda hoose ee degmadaasi kalfadhigoodii 24 ka soo socon doona muddo 2 cisho waxaana kalfadhigaasi furay oo faahfaahin ka bixiyay kalfadhigaasi iyo qodobada lagaga hadli doono gudoomiyaha degmada Garadag mudane Faarax Aadan iyo xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmadaasi Cabdiraxmaan Jaamac waxaana hadaladooda u dhignaayeen sida tan deegaanka iyo xaaladihiisa إن شاء الله وحنا كلنا فجور دونا هؤلاء فربضن بنو كلنا فجور دونا وأهدناها الدجان كه مركا وحوي وحنا أرسل دوينا لما بقولها الدجان كسوق قريب قلي وقت جاي لاليي وحنا إن شاء الله تعالى إنه فتشين دونا إنه مقرنا يساي إنه نتيجة ونعكسن ومن الدلا وكسب سن هرو مركز الدجان كينا إنه مقرنا يساي إنه كذا هذا الله أما إنه كان صحيحنا عشان ديال بدنا كسب سن marka aad iyo aad baad mahadsantihiin waan soo dhaweynaynaa dhamaanba bahda saxaafadda iyo cid kasta oo magaranaysa dhageysanaysa ama ka soo qayb gashay insha Allah taala xilbaanadana waxaan aad iyo aad ugu booriyay waqtigana la dhowro qodobada aadka u muhiimka ah waxtarka inoolana aynu aad iyo aad uga doonaa ajandaheena inagoo soo bandhigi doona aad iyo aad baad mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marxin maanta oo ay ku dheegan tahay kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Garadag oo ah kalfadhigii 24aad waxa golaha aan u fadhiistay kalfadhigii 24aad marka hore waxaan salaamayaa bahdina saxaafadda waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in ay maanta kalfadhigaad 24aad ee golaha deegaanka ay ka soo bixi doonto miro ay u aayi doono guud ahaan deegaankeena degmada Garadag adalka ayaga fulinahaanna waxa aanu u hanuunsanahay in aanu fulino golaha deegaanka qodobada ka soo baxay Farax Cabdi Nuur telefishinka caalamiga ee Home Cable TV degmada Garadag.